qaar ka mid ah dadkii dhowaan laga qaaday dhulkooda ku yaala deegaanka Haleeya ayaa cabasho la hor tagay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta. Waxaana halkaasi ka hadlay dadweynihii cabashada la hor tagay wasaaradda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa muuraadkan halkan uu imid waxa weeyaan deegaan Haleeya ka mid ah oo dhul ah oo yacna dad shacab oo dadkaad arkaysaan ee islaamaha retirka odayaasha ay leeyihiin oo 12 blog ah 12 ka blog oo dantii guud laga jaray oo wax dan guud lagu leeyahay inay jirin oo sharcigooda wada haysta ayaanu isugu nimid inaanu ka hadalo. Muhiimadduna waxa weeyaan meelo badan baan tagnay, waxa ka mid ah meelaha aan tagnay waxa ka mid ah cadaaladda ka mid ah, waxa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, waxa ka mid ah hawlaha guud oo imkaanimi oo aanu ka weynay wasiirkii hawlaha guud. Laakiin nasiib darro aanu jeclayn inaan u nimaadno, laakiin saa lawa la kulmi doonaa wax wacan iyo rajo wacan isaga oo ka qabna. Waxaa jira madaxtooyada aanu tagnay, waxaa jira waxyaabo badan oo meelo badan aanu tagnay, dowladda hoose aanu tagnay, waxyaabaha nagu kalifay inaanu miidiya hore uga hadalo ama maanta aanu ka hadalo ama asxaabta xusbiga aanu yeerno waxaa nagu kalifay arrimaha iyagoo hoos loo eegi waayey ama kor loo eegi waayey oo cid kasta baanu ergoonay ayaa nagu kaliftay inaanu u yeedhno xusbiga labada xusbi mucaaridba. Ugumaanaan yeedhin wax qaldan, ugumaanaan yeedhin waxaan ugu yeedhnay labada xusbi qaran sharci dhammaystiran oo 12 blog sharcigoodii baan ugu yeedhnay, wax sharci darraa ugumaanaan yeedhin. Waxaa ku koos karaysa, waxaa idiin caddaynayaa ninkaasi 104 buu jiraa, 104 sano uu jiraa, 84 sano halkaasuu yaalay. Islaantaasi waa 80 jir weeyaan, dadkeeda iyo dadka ku dhaleen meelkaasi yaalaan. Islaantaasi waa dhowr iyo 80 waa 90 weeyaan, dadkeeda iyo dadka ay dhashay meelkaasi yaalaan. Islaantaasi waa dadka ay dhaleen bay ka mid yihiin, dadkanna waa dadkii ehelka ahaa ee meesha lahaa weeyaan iyo wax iibsadayba way leeyihiin. Waxaanu u diraynaa oo codsi u diraynaa in arrinkayaga la qiimeeyo oo la miisaamo oo ay dawladdu iska hubsato dhulka wixii shacab waay qofka laba xaalu baa dhulka lagu bixiyaa, hiba dhulka lagu bixiyo, qofka bilaadmigu bixiyo iyo iib laga iibsado labada midna maanaan rag. Dhulkan anaga waxaan ugu soo galay dadkii lahaa waa kuwan, xaqlayaashii waa kuwan, anaguna dadkii ay ka soo jeedeen baawna dad ka iibsaday oo nagu dhex jiraana way jiraan. Marka wuxuu nagu soo galay dhulkani dhul la degi jiray oo dadkani ay intaa ku leegaadeen weeyaan, maaha dhul yacnaa hawlo guud ama dad shacabi lahaa weeyaan, ee maaha dhul dowladeed maaha. Ayagana waad wareysan kartaa, waad weydiin kartaa ninkan intuu jiray 104 buu jiray, waa ninka waana waqti akhir buu ku jiraa, nin been sheegi kara maaha, nin dulmi dooni karana maaha. Dadka imika halkaaga xiga waa isku da weeyaan, ayaga laftigooda waad weydiin kartaa waxa ay la soo mareen iyo dhulka siday ku degeen iyo waxyaabahaas oo dhan dhameeyay. Dhulka waxaanu ku soo galnay, waxaan marigaanu ingiriiskii ayaanu ugu yimid dowladka sabab Soomaaliyana way noogu timi. Anigu 104 baan imika jiray, been sheegi maayo 104 baan jiray anigu 104 85 sannadood goobjoog baanha awaan joogay, goobjoog baanha ilaa had ma lahaydeen, ilaa cudanka ku imisan, ilaa ingiriiskii horta, ilaa ingiriiskii waan ulahay, ilaa ingiriiskii waan ulahay. Anigu maanta dee waxaan hay ninkaasoo nin ayn yabaan ahaado inaan dulmi qaato dooni maayo, inaan laygu dulmiyo oo dee saaka meeshii aanu ku dhimanay ee caynkaasi curdinka ee faruuta curdinka inaanu cuni jirin, ayaanu u cuni jirin sidaanu lahayn. Dowladdiinnii baa idiin dhalatay sidaanu lahayn, sidaanu lahayn dowladdiinnii baa idiin dhalatay, wax idiin dhisaysa oo waxba idin ku taraysa ayay cartuuqdhe ayay jeel midhan ayaan ugu gurtay. 77 jir baana bal hadda dhegayso 77 jir ayaan ahay, 6 jir baanu ahayn maalintaanu degnay. Noocaanaan meesha ku soo marin ma jirin, dowlad nagu soo martayna ma jirto. Ingiriis baa joogay, tii Soomaaliya joogtay, tii kalaa joogtay, wax nagu tara mooyaane waxna dhiba tan horteed maanu arag. Marka insha Allah madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa dhulka uu arko ee la dhisayo ee dhismuhu ku socdo, dantii guud iyo wixii hawlihii oo dhan waa laga dhameeyey. Marka dhulkan maanta
ladhisayo waa dhul maati ay leedahay agoon iyo cid waliba ay leedahay marka madaxweyne barigii hore si fiican ba shacab iyo dawladba lagu soo dhaweeyay ta madaxweyne marka maatida inaad ku soo noqoto maaha qadar maxamed ibraahim real tv hargeysa